ايوه ده بو اقلق صريرو دهلق سمعيان تنلكو سمعيان شخص سمعيان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو ده هذا دمانتين ملك استعدون كجوبتان سيدا أوجد دم بوا صاحب كين كين سي كي هيا أخلاق معنا وجينا مرك اللور تاعين إن حنجلا عنا ما أوكي ما أنتوا حن رياكشن كم بحن دونا هست عصب وصوق هذه خمر سوغاني أو أي سوق ليين السعودية وين تسمو فيلمز أوكي جايز هست ما عاد واحد ليه هذا jinkan ku soo sabi laha macnaha jinigan ku soo sabi laha mu ka wada jiniga jiniga ahay aan ku soo sabi laha marka heesta magaceeda waa sida jinkan ku soo sabi laha ayaa la yiraahdaa waxa qaaday qamar suugaani inoo bilaabo markii guys sida u jeedeen ba heesta waxa ku bilaabanaysaa ba wax gacan jinjinu ak iyo macnaha muqaal cabsi cabsi ku gelinaya ayaa ku bilaabanaysaa aan si aragna wax ku xidho sambabadiyo berkan saldikaga digaya sida ya shadigan sama ku gudiraya sida ya shadigan sama ku gudiraya sambabadiyo berkan saldikaga digaya sida ya shadigan sama ku gudiraya sida ya shadigan sama ku gudiraya sambabadiyo berka ayaan saldikaga digaya sida ya shadiga ayaan sama ku gudiraya wow ya shadigan sama ku gudiraya guys yadkan qamar suugaani xilliga la taagan yahay fanaaniinta Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay 10 fanaan ee heesahooda aniga aan jeclahay markii aan reaction ka bixinayna aan ku qasbanahay xitaa erayada hadii ugu cusub yihiin inaan barto waaba qasabba waayo siday laxanka u sameeyaan sida u heesaan especially wiilkan mar dhow buu fanka soo galay haddana wuxuu hadda ka shacbiyad badan yahay niman intaas oo sano fanka dhex fadhiyeen is a legend wala xamiiste laxanka ayuu sameeyaa waa fanaan laxmada uu sameynayana waa cajaayib totally way ka duwan tahay fanaaniinta kale laxmadooda mararka qaar xitaa ninkan asoo soomaali ku heesay aad waxaad moodaa ajnabi heesiis inuu qaaday like Ethiopian iyo wax kale heesha Ethiopian uu qaaday way jirtaa laakiin heesaha kale xitaa laxankiisa xitaa heestan xitaa laxanka qaabka uu dhigayo soomaali soomaali ma u moodidba like ajnabi inuu ku heesay ayaad moodaa absolutely ani khamar suudaani waa iga gadan yahay qamar suugaani magacaba ka garo magaciisa suugaan socotaa macnaha iyo dabo iyo saabada dabtaydan aku ku seexan doonaaye afka sida dhallanke asarta kugu gurayaaye saabada dabtaydan aku ku seexan doonaaye afka sida dhallanke asarta kugu gurayaaye sida dalanke saabada dabtaydan aku ku seexan doonaaye afka sida dalanke asarta kugu gurayaaye saabada dabtaydan aku ku seexan doonaaye afka sida dalanke asarta kugu gurayaaye afka sida dalanke markitaadu socotee ohoho saacadada gaadana ohoho markitaadu socotee ohoho saacadada gaadana ohoho nafta waan ku siin la ohoho
صعته سعد دقادنا مركي تادو صعته سعد دقادنا نفت وان كسيلا كسيلا وان كسيلا جايز خمر سوغاني وحو ليهي مركي تادو صعته سعد دادو قادنا نفت وان كسيلا معناه وحو كوضا marka lagu soo doono oo caleentaada ay qoydo oo waqtigaada dhamaado wuxuu leeyahay macnaha hadii aan awoodo nafta waan ku siin la qof qof geeri ka baajin kara ma jiro marka tiisa ay soo gasho ama qof zaid ku jecel ha noqdo ama qof waalidkaaba ha noqdo qof ka baajin karo adi geeri tii ilaahay waa wada ogtiin ma jirto marka ninkan wuxuu leeyahay taado markay soo gaadho ee lagu soo doono oo waqtigaada la gaaro ee caleentaada soo qalasho hadii aan awoodaba naftayda ku bixin lahaa oo aan ku siin lahaayo aniga aan socon lahaa waaw jacaylka soo iga gadeen qamar suugaanayo laakiin maba jiraba maanta xilligan la taagan yahay naf iska daa wax la siiyay suniya xitaa mid aad darteed saga xeer karto inay jirto umalay ma ii wadebo aqal laga suree hero dahab laga sumciyeyan inaan ku sameeyan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قمر سوغاني بيركات يقول سجيني قاقنا موغي حيثها ما لسكو قاعدة جيني قيو جديسة ماشا صوردكتان أدونك وح نول وقري أكوة تحت عنيا بانكو مشي واكو جهادي كرا بلس وحان لأركين أدونك وحان لأركين عنيا هدار أركو لمبر ون بيقانا هاي معنا أقل لك سوري هيرو يا وحن الأركي وحن الأركي أنا واقع بصدى بين إدين شيء ما ناقع قبيح تادو جينو كشودك لا ميجا الله بطل أبان كدقي لا واقع أرد لها وات هاي جايز هستنا عن رياكشن ككبي حين إني ما أنت هلك أيام كشوكو بينا فنان كوحوها the legend قمر سوغاني السودي أنا وحوها سيدو كلا legend كوين إيه تسمى فيلمز عاد ولا تغنين مغارق واق روح بنا وعجاي ولا هوا بوجه دم ما مبالغ أنا قطع إيجاسيين ما كأنا أسرع إمامة ورا ما هنا وارك الله ملح keep going أي الله يا تسمى فيلمز إيه صاحب كود خمر سوياني بقى أوكي واحد جرب برنامج كلا عن ربي إن كه الله أو الله هو دق عن كله دون عمل ولا دقيقة أسرع يوم جد قلنا تيم سي كي سيدا أكتهم بقى ما لنا ود واحد صادق يوتيوب جنرال كي خيبة كوميونيتي qaabta community-ga ee commentiyada la soo dhigay ama sawirada la soo galiyay wax lagu soo qoro ayaa waxan soo dhigay sawir aan kulaha qofka sawirka aan soo dhigay aanu raadinayo la qofka qofka yaqaano YouTube channel-kayga uu isku dayay inuu dhibaateeyo hal ii soo sheego sawirkaasna wuxuu ahaa Facebook screenshot aan ka soo qaaday dadka qaar ayaa meeshaas confused ku galay oo leh waneeyo CK-yo qofkan cadaawad kala deeyay dhaxmartay in ma aha in qaabkan aw la dagaalantid sawirkan screenshot ayaa Facebook ka soo qaaday waran sawirka screenshot Facebook ka soo qaaday balse sheeka ayaa ka dambeysa cadeenteedana waan haya English hadii aad taqaanaan aad akhri kartaan dabcan qoraalkan waad aragtaan ee halkan ka muuqda waana akhri kartaan waana fahmi kartaan macnaa waxa uu yahay dadka qaar kood waxay soo qorayeen laga ma yaabo YouTube kaaga adoon password kaaga la haynin in laga jabsado war password kayga hadii xitaa ahaysid waxaad awoodaa in fiidiyowideeda aad tirtid balse ma awoodid account-igeega inaad absolutely lowered taas ogaada horta cilmigeeda lahaada mid kale ayaa jirto qofka isagoon password kaaga iyo waxba haysanin ayuu YouTube channel kaaga maamulan kara waxaana sameeyay dadka hackerada ah waxayna sameeyaan link in lagu soo diro amaba message lagu soo diro cha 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 ha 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 ka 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 waxaanu xas lagu soo diro no subject ciwaan aan lahayn masajidaas oo kale hadii aad furtid waa lagu dhibaateyn karaa waxaagi waa lagula wareegi karaa linki lagu soo dirana in aad u gudo gashad gudihiisa gashana waa lagu dhibaateyn karaa sheekadan way ka duwan tahay labada sheeko marka sheekadan waa sheeko waaweyn ninkan horta wuxuu isiri absolutely Umar Kirish ama CK ma yaqaano English waayo barnaamijkan uu soo diray aad idin sharaxo a Google Ads account has requested a link to your YouTube channel
أوان كتن أيوها ماسيس كيسو داعي قفك صوت درينا أن قفك صوت درينا وحكو قرن بشير 18777@gmail.com جودي سمركا أوسي أغرسان وحكو قرنيت إن أن أكسبت دهو أوتسيغاس أما ديكلاين إن أدهو هدبا وحا لإيشيغا يمرك ماسيس كوكورا ماسيران أكسبت هداتي رادي قفكن في ديويدة دي أيو حييثين سارن كرا ووحن نقونا يا دمير إساق أشاقية وإساق أي العقد ودعيسا وحاك لو ماشي كوسي جيرا إن هديان أكسبت دي لها ولسو عن لها نقاقا يوتيوب جانال كيغا قديهيسا إنو لسو عن لها إن لعاقها ماشي إساق قلو إن يوتيوب جانال كي سيستم كفيديوز كي سيدة أصعدان وحن نقول لها قف أديغا عني أساق عن لينك ودا شير قرينو لايك إنه هاي بس ويد كي عمل وحوم مدام لهين حتى وحوم أبودي لها حتى إن لعجها أنا عليها حتى إنه قاطه وأبودي كري شاكر على مركز شاكر ووين واي مركي عن أركي إشلا مركي إنجليش كون فهمي وان درامي جيميل كأيام أتري إيوان كيس أيام مسج أدري وحنا قري استوبي ذاتها وحد كل فكر ثي إن أنا جا عن شاكر عن فهمين عن إنجليش أخونين waxaad iska dhaadhicisay mala anigaan english uu ka daalan yahay waxa laga yaabaa accept inuu dhaho oo aad meeshaas dhac ugu geysatay balse waa soo dahday heli waa soo dahday waxa waaye waa soo qaldantay waxa soo dirteena waa faansanahay balse ogow adiga aniga gadaal waxa aan ku geysan doono ama in adiga aan ku soo heli doono hadda waxa isleeda ninkan kuma soo helay oo soo qoslay markaas wuxuu yiri baraada systemka youtube ka ma aqaan raalino ولي اسم ديبا ناسكا نن هير مرايو انو سيدان واخ ودو عربو ما سيستم يوتيوب اخونين واقصلي ابتي وحبايس اتكين بان قويري سيستم يوتيوب ما اخاني وحبها دين نن شيكدان مرايو سيستم يوتيوب ما اخاني او ما شيكينايو كودي اني ادي واخا كلهن لا ياد ليده هلكا ايان اوغ سو تغي ان كبعدي واخا ان سميي فيسبوك كيسا قاب كان كسو خلي جيميل كيسا ايان قاداي googlaha ayaan geeyay waa ku raagiyay kadib wuxuu ii soo bixiyay googlaha ciwaankan in facebook aan lagu isticmaalo facebook ana magaciisa saxda ayaa ku qoran bashir maxamed screenshot ayaan ka soo qaaday screenshot ki markaan sawirkiisa soo helay gmail kan ku soo noqday sawirkiisa u diray qofka tahay 1 minute igu ma qaadan baahir inaa soo helo qofkan ayaa tahay balse waxaan ogahay adiga in lagu soo adeegsaday oo lacag lagu soo siiyay inaad aniga i dhibaato dhibaato ii geysato ogow baan erey inaan ku soo helayo qofka tahay aan youtube channelkayga ku soo dhigi doono aana shakhsiyan personal ahaan ayaan ku soo raadin doonaa qofka tahay markaan ku soo helana ilaa aad iga sheegto qofka ku soo diray aad cadeenna ii keento dabcan ninkan waa qof lacag la soo siiyay waa hacker waa qof lacag qaatay una qaatay inuu aniga dhibaateeyo ilaa aad ii soo sheegto qofka lacagta aad ka soo qaadatay ee ku soo diray ballan waxa ay waa personal attack inaan kugu sameeyo aan toos ku raadiyo aniga adiga aan toos u gudu galno ayaa igu balanaa ermaasiilkaas u qoray haddana waa sii wadi doonaa ani hadii ahaan lahayd tuug iska caadiya oo waxaan ku shaqeyso waa ku fahmay khalas meesha ku kala tagay waa ku qoslaaba balse waxaan ogaashay sheekada inay qoto dheer tahay oo ninkan lacag u soo qaatay la soo diray waxa igu balanaa inaan soo ogaado qofka soo diray cadeemahana aan keenan barta soo dhigaado ilaa yaraado dhamaantii meel kasta aad joogtaan waxa idin leeyahay qofka youtube channel leh sheekadaan oo kale hadii ay kugu dhacdo aad aragtid iska ilaali hadda sidaan oo kale fiiri xalaydana u dambeysay ama sid noocaan la isoo diray ka waxa sidaa aragtid absolutely iska furin qashinka ku dar iska delete garee haba furinba waxaan ciwaan leena daaragtid cun wax ciwaan leh daaragtidna iska akhri gudaha u sii dhaadhicin youtube channel ka ayaa dhibaato u geysan karta waa saaxiibkiin sii kee oo la meel kasta adduunka ka joogtaan bye bye Chumbo, cana prenda na fashe Chumbo, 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 cana ngozi na loshe Chumbo, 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 fechi chumba ni zeble Chumbo, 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 taka peleka upe Chumbo, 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 cana prenda na fashe Chumbo, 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 cana ngozi na loshe Chumbo, chumbo